سن داود يال كسو دوادها وركها بين اي تي في شبلة دبحو قن او قبصدي قروا اي دقيهين دد ريدة حافظ كترسان دقمدة كحدة اي قبل كبنادر ديغان كدار السلام او اسكو دياري مناصبة عيد الفدرقة او مالما كوبان اي نقاحكتو هيا دمارين تمسيبوين كقرانكا ايا كوري جيسي دولت قبلات كهير شبلة دومها نوع الله بوفيو حفيز كانت دورك قود اي دولة دا فدرالك الصوماليا او واربحن دنبي باريسيد كوري جيي حفيز كحير لالنتا قرانكا انتاسي وقد بدا وركها بين اي تي فيغا شبه اللو ايدن هايو قولو اسكو دياري وقد بدا سي او فافاسا وهبين السبتية تاريخ دو ايكو بيغانتا هاي لحظة بيش ابريل سنتك وياهي لبكن افري لباتا وحادي ورمي دوما انيقو عبد الفتاح محمد عثمان وركي او دن حفيز كانت دورك قود اي قرنكا ايا كوري جي عرلاليها قود اي قرنكا وربحن باريسيت كو سابسان قار كمدا سفارة دها الصومارية سيدة دلك عمان وريها يقى محمود عبد الناصر محمد صوفيسان ايا وركان انو قادا ديقيا حفيز كانت دورك قود اي جمهورية دا فدرالك الصومارية ايا او قود بيا حفيز كحرلاليها قود اي قرنكا وربحن باريسيت فتش اه oo xafiiska antidhowraha guud uu ku sameeyay safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Masqad ee saldanada Cumaan antidhowraha guud ayaa baaristan fatashka ah ee ku saabsan safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee saldanada Cumaan waxa uu soo bilaabay sanadkii 2022 isaga oo wada shaqeyn wanaagsan oo ku saabsan baaristan ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah warbixin baaristeedkan fatashka ah ee xafiiska antidhowrku ku wareejiyay xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Masqad ee saldanada Cumaan ay ka dhex dhaceen intii u dhaxaysay 1-da bishii 1-aad 2019 iyo 3-da bishii 2-aad 2023 faldambiyeedyo ay ka mid yihiin musuqmaasuq ku tagrifal awoodeed been abuur dokumenti lunsashada daqli habraac qaldan loo aruuriyay matalaad iyo xil been abuur ah xaraash hantida safaaradda halis saameysay sumcadda magaca iyo sharafka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed heshiisyo sharci darro ah oo safiirku ku galay magaca dowladda isla markaana horseeday lunsashada daqli hanti maguurta ah oo dowladdu leedahay iyo lunsi iyo lixis lagu sameeyay gaadiid deeq ah oo saldanada Cumaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya hufnaanta hay'adaha dowladda iyo hubinta in si wanaagsan loo isticmaalay lacagta iyo awoodaha maamulka ee hay'adaha dowladdu waxay horseedayaan saldhigashada dhismaha horumarka iyo kalsoonida dhammaan hay'adaha dowladda ayaa lagu yiri wareegta ka soo baxday xafiiska antidhowrka guud ee qaranka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa ku wareejisay dowlad goboleedka Hirshabelle doomaha nooca la buufiyo xilli laga cabsi qabo in ay dalka ka oran karaan roobka gu'a kuwaasi oo dhalin kara saameyn aad u xoogan wariyahayaga Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya iyadoo cabsi laga qabo in roobka gu'ga uu sababo daadad iyo fatahaado ayaa maanta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxa ay doonin nooca la buufiyo ah ku wareejisay wasaaradda gargaarka Hirshabelle waxaana loogu talagalay si haddii ay dhacdo khatar la mid ah tii xaaladii El Nino loogu badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maareeyaha xarunta qaran ee howlgalada gurmadka degdega ah Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay doontan. Qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka cortay roobka gu'ga. Saadaashu sida ay tilmaamaysana dhulal badan ama magaalooyin badan oo ay webiyadu maraan webiga Shabeelle ee Juba waxaa la saadaalinayaa inay suurtagalnimada ah in ay fatahaad ka dhashaan roobabkaas runtii gu'ga ee la filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan dhammaan dalka oo dhan. Maanta halkan aan joogno xarunta qaran gurmadka degdega ah waxaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Hirshabelle agaasime Cabdi Fataax oo aanu rabno inaanu ku wareejinno doon ah doomaha casriga ah ee la buufiyo marka doona la buufiyo si doona loo qaado fudud oo aan ugu talagalnay degmada Balcad oo ah meelooyinka aad loo saadaaliyay suurtagalnimada inay fatahaada ka dhacdo marka waxaan ku wareejinaynaa doontan
وعدونتن دومها لي قانو لبوفيو يوم طور كهدي وده مشترن ودون عصر عصب مرك أقسمه ودونتس وحنر إن شاء الله تعالى رمنا إن كورج نقسمها سو إسقى ونقرأ وراءه نقرأ وراءه لا نسي كسر وريتشيو معمول كتجمع بالعدد دنك كلي أقسمها جود وزارة جرجال كهير شبه لا عبد الفتاح محمد يوسف أي أمها اللي هي هذا الصدمة أفراد كان قبل اللحظة في شافرات فوقنا في لاتن وحنجوا عرنت ده قرمة كقرن نيويورك وحن هل كان كل وريجة هيد مارين تمسيبين كقرن كا دون لو تلاقي لي تجمع البلعت أو لو تلاقي لي إن لا استعماله أرمى قرمة كفتها ده سيدا قاسم وشيعي وعلى صعد علينا ياس مرات جوا يعني دعكرتو مرجينا يا صورت كل ما عدوا سرى سوا فتهذا إني سمعوا راب جوا أركا هذا وما دعنا يا قاسم حسن يوصل مجهان وحنرجينا إن شاء الله سيدو قلوا إن نكون رجدونه ما ممكن تجمع ده بلعت اللي هو ذي جو مش هذا تجمع ده على ما سنتين زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مملكة ديانكا دار السلام أو قوب لوب الحيستوغو أيا صوبان ديكا سيدي وديار جروبين من الصوبات عيد الفدريغا أو مال مقرأي إنا قحيكتو وريها يقع محمود عبدالناصر محمد صوفيسانا أو بوغضي هالكاس أيا واربحنتان إنو قا دياري جيكي وعالتي يا عاسكا هيا لبعان هلب قلعونا هيا بيرت دارو سلام او كميدو قوبها دالحيس اي دادوينها صوماليات او دماشات تاقان مالمها عيدة ايا سند كان سو كرديسي اديجي عسري اه او رالي قليني دالحيسياشا بيرت دارو سلام او اه ميدو اقوين اي دالحيس كاي عاسمد دالكا ايا سيدو كلا عانكو اه حيوانات كالدوين سيدا بقور كاينت اي لباحا ورابها جبي سيدا يحاس كا اي كوا كاليه او قاركود هاليس اه هسا اها تيلوغوها يو حين داب أدق أو أي سنك بحكرين أبهن إسغي عرور تيسو وحا أي قادن يانجوي فرحال له أو أي كغن سنة يان وقتي بدنا أي يقريو كو قادن يين وحا أوكشي كينا يا وحيا بها نحيا لبيرت دارو سلام وفرح سنة هاي بيستا aad baa loo shaqeeyay marka in ilmaha iyo waa urontay kulli dadka maaragtay inay waa shaqada iyo xaafadaha ay ka nastaan oo maaragtay ay ku soo dalxiisan meel oo jawi wanaagsan ilmuhu meel ay ku ciyaaraan ay helayaan meel maaragtay xaafada ugu hawo badashaan ay helayaan marka aad aan ugu faraxsanahay waa meel aad loogu baahnaa way walaahi arurta wax badan bay uga dhigantahay waxay uga dhigantahay iyagoo dugsiga ka nasanahay iyagoo maaragtay xaafadii oo aan lahayn meel lagu nuha maartay ay ku ciyaaraan meel ay maartay meel iska wasaqo wadooyin iyo guriyo isku dhagdhagan ah meel jawi wanaagsan ay ka helayaan aan lahayn marka ilmaha aad bay ugu maartay ugu faraxsan yihiin aad bayna ugu fiican tahay ilmuhu maartay meel ay ku ciyaaraan iyo dunidaas waxay leedahay meelaha ilmuhu ku ciyaar xaafad kasta leh laakiin anagu wali ma aanan gaarin marka waxa way meeshan in loo sameeyo aad aan ugu faraxsanahay waana waxa aan meel dheer hadda uga nimid inaan maartay ilmahan ay ku soo ciyaaraan oo jawi ay ku soo qaataan aad iyo aad meel hadii xayawaankii leh oo meeshii ilmuhu maartay qalabka ay ku ciyaari lahaayeen leh waa meel aad loogu diyaariyay kulli waxaan rajaynayaa intaan inay ka sii horumarto oo sanadaha dambe sanad waxba lagu soo daraa marka waxaan rajaynayaa sanadka dambe inay intaan ka sii wadato insha Allah ilaahay ramadaan kariin daawadayaal sidoo kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan waxaan isla taaganahay maxamed jaceelo oo ah madaxa xayawaanka beerta daru salaam haddii dabcan aad arki jirteen guryo dad loo dhisay maantay waxaan galeynaa qasri iyo guryo aad u ballaaran oo loogu talagalay libaaxa beerta daru salaam maxamed jaceelo ayaana dabcan horkici doona maxamed ayuu soo dhawaado oo kale guryo qaabta erida koobad waxtana haye haye qaabta labaad waayo haye waa kana libaaxa ikan بس هذا واي اه قبطان قبط على الميت هذا واي مركب اوجد ان الواحد دار سلام جو عليه يا كبحي محمد جعيلو ايا شرح يا دبيعه حيوان كهلكن كجيره يا عنتوين كياد كو جعليين او اي كميديين هيلبك جيلا اريغا يا جيكن اما ديغاغا وها هو شيغاي ان ايسان هليس جلين كرين
dadka u soo daawashtaga naftooda maadaama aysan ahayn gaajo oo la dhammaystiray baahiyahooda. Waxa alla wixii Daar es Salaam joogo libaax ha noqdaan ama mujuus ha noqoto ama waraab ha noqoto waa isku allayn karaa, sababtoo ah xayawaanka marka wax dilaayo waa mar u baahan yahay. Xayawaanka beerta jooga wixiis oo dhammaystiran yahay, marka sabab wax u dil meesha ma taallo. Cuntooyinkooda ma kala duwan yihiin bal nooga war? Ha, nin jikan oo cunaa, nin hilib geela cunaa, nin hilib lo'aada cunaa, nin hilib marka nin kasta raashin cunaa. Marka raashinka waxaa qaabilsan dad dadna doktor noo joogaan, niman nadaafada joogaan. Marka jikanka yaa cunaa? Jikanka waxaa la siiyaa yaaska. Haye. Libaaxan hilib geela cunaa. Haye. Waraabaha cunaa hilib ere cunaa. Haye. Marka lo'dana? Meel lo'da la siiyo, lo'da xoogo tiifu waxaa lagu baqaa. Marka waraabaha hilib ari bis u jecel yahay? eri geela la siiyo waxaa la siiyaa jikan, sababtoo ah lo'da tiifo ay leedahay. Marka xayawaankan daktar ay joogo, marka raashinka la siinaya waa laga baaraa. Jikan waxaan ahayn ma cuno? Ma jikan la siiyaa. Wax kale ma cuni karo? Waa cuni karaa hilib geela cunaa, laakiin hilib geela ku xanuunsanaa. Way cuni karaa asaga, laakiin hilib geela jikan oo qoraa asaga. See loo daaweeyaa kolay markay waxba ay cunayaan ma xanuunsadaan miyaa? Daktar ay joogo, qalab ay jira oo xayawaanka oo lo'da la galay, waa la suuxiyaa, marka la suuxiyo la daaweeyaa, kabacdi jirada haysa laga daaweeyaa, daktar ay joogo xayawaanka qabilsan. Beerta Daaru Salaam ayaa sanadkan kuu soo kordhisay application aad tigirka ka jaranaysid adigoo jooga gurigaaga, waxayna tani ka mid tahay horumarka ay beertu samaynayso sanadba sanadka ka dambeeya. Maxamed Soo Faysan, Shabeelle TV, Muqdisho. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday dhamme Cabdifatah Maxamed Xasan Qoslaye, taliyihii booliiska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo isaguna ahaa dable ka tirsan booliiska, sidoo kalena gacanyaru ahaa taliyahan, taasi oo ah qasaasta marxuum Abuukar Axmed Kabaax oo ay dileen sida maxkamadda ciidanka qalabka sida caddaysay 24-kii bishii labaad ee sanadkan 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisii ciidan, kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhamma Qoslaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Liibaan Maxamed Cumar, oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyan ah, waana abaabulaha kiiskan ka soo agaasimay magaalada Dubai. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaye dharka booliiska u xiray ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Saciid oo ku magac dheer Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xun laga dhigay labadan. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cismaan oo ay wax dambi ah ku weyday. Go'aankan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay shaacisay Sacadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid aad loo wada sugayay, maadaama kiiskii dilka marxuum Abuukar Axmed Kabaax uu dhaliyay guux iyo sidoo kale hadalheen fara badan, uuna ka qayb qaatay taliyihii booliiska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir dhamme Cabdifatah Maxamed Xasan Qoslaye, oo isagu kiiskan ragga gacanta ka geystay ugu horeeyay. Cabdifatah Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho. Dibtilaa heshiiskeedu waxba maaha, waa cunug saqiira oo hooyadiisa aabihiis ka cararo kale, hadduu dowladda ka cararo. Waxaan garan ku sheegaa Puntland aad weydiisay. Puntland heshiis ay la gashay Itoobiya waxba ma noqonayo. Dowladda Puntland waayay dowlad ahayd hooyada Soomaaliyeed ah, hooyada federaalka ahay, hooyada federaalka waagi waxay ahayd ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo haysan jireen. Maanta marka uu dani yimiday waxaad moodaa inay ka baxdo Puntland oo ay noqoto Bugland. Maanta waxaan dhihi karnaa Puntland Puntland ma aha, waa Bugland. Ha iska dayso wadamada shisheeye iyo waxa ay ka daba carareyso. Haddii ay rabto inay Soomaaliya wax la qaybsato waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay rabto inay meesheeda joogtaan dowladda Soomaaliya, waxaan ku baraarujilahaa inay dowladnimadeeda muujiso, awooddeedana u muujiso nimanka qablayaasha maamul goboleedyada. Intaas aan uga baxaa, waana mahadsanta. Ma gooyi karto? Say ku gooyi kartaa gabadho marka ninka uu qabo ninkeeda kama tegi karto? Hadday tagto oy gabadho ninkeeda ka tagto, waxay u tegeen maxay ahayd ciddeedii? Ciddeedina hadhowta waxay dhahee maxaa kugu dhacay? Saasaa kugu dhacday gurigaaga u laabanagaa ku imaanayna ley marka hadda Puntland
من ولا بيأدى سومالي مهران واحد سومالي هو ماري إتبي أنا نكبتنا كما قال ذكرته نك حبش أول اللي واحد سومالي يكون هذا وعيد أحد ما له حبش دول وآمنه بدلًا بدلًا ها تو هكبر هذا بقولن بقولن يعني نقول ما أنت واحد من دائني نقربت بقولن أنا مر كفير أنت وحنا لا وقت هذا عشان بدلًا صابتوا أه واحد تكده حياة دعشق وجاك وقاتي يا قف كستا وحل وحل راو إني إذا تدي خبرك تمر أنا كمر ك التوب بدل هذه ما أنت ترى التوب يا يوم بض معنا الآن كسر صحيح عم بيشيل قلايا تاسمع إنه ورس عنا ما لكن أرنت أحد ستورك بدلًا أي معنا أي كسومان وقتك تصوب تكسر عني عيني حسن مي قلص مي قلص بعيد هاي أيده بدلًا قايلنا يسوع ده يسوع وردلك أنا جا ووضلينا حش سكوا يورك اللي يسوع قصة مركب حكوتها مركب بدلًا إنه وحول تريد قاطه وحير الطيارة سمي يسوع هدي أنا أيده معناه جوان كي هدي أيده ما دام إمام وكي دود ومعناها كوي نايك معناها أقوى نايت هاي هدي أنا ورك ده اللي يسون تايم عنده وحين غني سامركي إنه بدلًا أيده يقول قد سبب لعبنا عمر إنا معنا أنا قلنا قصة حق توبي أدو وأحنا قح ما ضواري تاس سومال أنا اللي أبي قلت له أنا معنا تقصو درست وورير تاجر والله إنه وخلا ضواري تاس يا وحلاي هاي سوما قلت له وحلاي هاي كجوا الله يا كجوا الله دي بقصو لابت الله اللي هو حوا أنا قلت له واسكون دون هاي سومال اللي هو سومال معها إنا معنا إنا Soomaaliga go'do toobi u go'do waxa laga arooday waay qofku markuu arooday inuu dal islaameed u arooday waa laga rooyay oo wali badal cadaw kugu ah oo hadana uu arooday waa laga rooyay Itoobiya waxan budlan walaa laga filaynin boqolka sano soo socota ayay ku dhaqatoorto wax macnaha waxa da Soomaali kala gooy karana ma hay saciidani laakiin kaarkiisa siyaasadeed uu iska gubi siyaasadu ما هن مانتي كلية، إيوة سندها صوص عده هدو إلهي كوجرسي، أنا واحد نسلاي ملحوينا ملحوينا كحجو، وحنا نقطع ناسعيد دني، سبت عن سال سودها هنا واحد مركو دول قاطه، وهذا واحد الله يوحى الله سمينا يو دجاج إتو قاديسه شقديس قبل أو جتو، ملحوينا صوص عده الصومالي سعيد دني قف عده دي اللي جاره، أيو أيو قولي سير إسلاي إن شاء الله، لكن كاركيس يا سدد بالأوس كسي. شوفوا واحد جرت سومالي كمدة أو ترى سومالي لماذا أنا جاي نقول كوبان تاي لكن كنسر كسومالي آه سوتا واحد أركيس ملحوينه هراني نهاي أرضها يقف والباب مشو كيم هاد واحد أركيس وروح عن سومالي أشلاله مال هلا دقوا هلا سيد سومالي لماذا هلا ورق ما هدي ليرة شوفوا ده إذا ما يعانوا غير هبلبانو قالوا قلنا مركب واحد نسعيد دني عليا كاركيس سومالي نمو إسكو جوبي ما أنا سومالي وحكي بقاعد كريو يتو بيان وحليا Soomaaliya de dagaal lagu guuleysabaayo Soomaaliya halka shay oo aan ku roonay maanta waa dagaal hadii laakiin ayadu buulka jiraacsada ay ka kawsay Itoobiya de Itoobiyaan way baabeeyay daanaga noo ku baabeeyna waayo hadii joogsi diido de dagaal baa way dalku wax kala ma maay mid kale tod Itoobiyaan libaax yiin lafeed ku garaacana dheelayo Soomaaliya ayada baad macnaa xitaa qarax sidii loo sameeyo barate iyana naqribina dheelayno ayuu ku saxsanayn sababtoo ah markay wax u cuntami waayay arkaan de wixii ay dal moodaan nina dalkiis iyo dadkiis cudur iyo cultoona ma gelinayo wixii ama haday bad noqotiyo haday heshiis noqotiyo haday horumar noqoto nin waliba waxa uu danaasaga og de Soomaalina kaliba waa tii cid intaas oo kulu ajahanay baa xamar la keenayay maalgashi lagu gashanayay cid walba uu keenisay laakiin Soomaalaniya Soomaalaniya budlaanba inay horumar yeeshaan ama talaabo yeeshaan magaalada madaxeedka xamar ma jecla hadana والله واحد دنا وما سوى شيء ده هدنا بدنا وكو سحنتي الشمال أنا وكو سحنتي وكو أدو وكو سحسين ده واحد وكو سحسين أيق ما أي سامر ده كلبا واتي مية كون أكسين حمر بين تاسع جهنم بين من سو معمول سي يوماريس بام معمول يا تقر بام معمول يا مركز الشمال أنا بدنا واحد لو هاي استنجرن واحد مركز هرمار يا لو أركو عيد جهنم يوتو ما ترون تمر كلا جهنم هاي كم دي أنت حمر ممكن يرد يستأكل مني جهنم بكافر يا دبلا نيو سمالة نتشاني بكافر ماي مواد دي كودي بكافر يا الباب ده كرونو ده دي أمان كودي حدود كودي صغيرة هاي أمر كام حا أنا وحنا مالين هرب لو دي ده يونا تايون جدهان وركي هبين وعد كلا ساعتين تلفشن كشب الله عاوة الستية أحدنا يسوق اللي سوى إن جينتا وتكون هالسنتين دوشة دو عن وركي يجا تاني كلن دم بنبت جريو